Salaam Allahi alaykum fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada muqaalkan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubada cagta wadahan oo kala aad uga barateen barteena umuro dhowro caalamka kubada cagta ku saabsan ayaan ku soo qaadan doonaa isla markaan idin kugu soo gudbin doonaa xubinteena hadii aad ku cusubtaa daawada fadlan subscribe noo saar si share garee saaxiibadina la wadaaga dhammaan tiimba like nagu dhiirigeliya badugmaasadii si aad ugu xaran tiim barteena aanu ku bilownayna adiga kubada cagta Gunners Arsenal waxay gibi ahaanba macsalaamaysay mid ka mid ah xiddigaheedii waqtigii ugu dambeeyay isagu ciyaaray wiilka caanka Alexander Lacazette ayaa isagu noqonaya xidig gibi ahaanba ka tagi doona kooxdan isla markaana safkeeda ka dhamaan doona waliba xitaa waqtigii ugu dambeeyay wiilku hadal baa jiray oo la doonayo heshiiskan loogu daro laakiin waxaas waxa way ka socon waayeen waa lagu kala tagayaa isaga iyo waliba xitaa naadiguna way ismacsalaameynayaan sida kelmaddu macno u leedahay Lacazette Olympique Lyon ayuu isagu aadi doonaa xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in halka uu qaban doono marka waa ka dhamaanayaa xogtii ugu dambeysay sidaabay tilmaamaysaa Emma nadiga kubadda cagta malaki Real Madrid laba su'aal bay iyadu markaasi u direysaa marka leego UEFA iyo waliba xitaa markaasi xiriirka guud ahaan ee Europe waxay leeyihiin annagu waxaanu qabnaa laba su'aal labadaasi su'aal waxay tahay qaabkii wax u dhaceen iyo ujeedada iyo sababtii keentay in taageerayaal iyagu soo daawasho tagay isla markaana doonayay final Champions League inay daawadaan qaabka loola dhaqmo la bahdilo la xumeeyo waxaan la qaadan karin ayayna markaasi uu ku tilmaamayaan xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo waliba markaa Liverpool ciyaarta xiisaha badnayd in aysan in badan markaasi kala cadeyn sababtii keentay taageerayaashii lagu xadgudbo waxay tilmaamaysaa marka asbaabtii keentay in markaa iyo waliba xitaa go'aamadii la qaatay waxa looga duulay go'aan baad qaadatay ujeedka marka go'aankaad u qaadatay iyo waliba xitaa waxaad ka lahayd iyo waxaad ka heshay ayaa markaasi su'aalihii UEFA la weydiinayay marka Madrid waxay leedahay bal ujeedkaad u qaadateen tan noocadeeya markaasi taas bay tilmaamaysaa UEFA bay markaa dhib ku abuureysaa markan ninkii Roberto Baggio aad garanaysaa ninkii Talyaaniga taariikhda weyn marka isagu sameeyay samarkan cajiibka markan waxa uu ka yaaban yahay arinta ku saabsan in xulkiisii Talyaaniga gibi ahaanba markaas isagu san ciyaareynin koobkii mondiaalkii dunida sheeka cajiibka marka jirto mondiaalkii dunida inuu ka maqnaado xul lamid ah xulkii markaas Talyaaniga mucjiso bay horto isagu u arkaa war wuxuu yiri waxba aan la xisaabin ha war hal la bedelay sharciga oo hal yiraahdo xulkan Talyaanigiiba hadday yihiin faraha laga qaado xulka markaasi horaha loogu ogolaado ha ciyaareen macquul maaha buu yiri Italy war wuxuu yiri tartanka inay ka maqnaato taa ma dhici karayso regulation way mudan yihiin hal la abaalmariyo hal marka loo ogolaado marka wuxuu leeyahay sharcigaba ha loo bedelo sida markaasi isagu qabo Roberto Baggio laakiin warkaas waxba kama soconayo gurigiina iska seexda baastafinadiina iska cuna waxaas waxa waaye meel ay ka soconayaan ma jiraan idinka shaqaysa waaye haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United iyo waliba xitaa ninkii Cristiano baan ka hadli doonaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa jiray sheekooyin badan oo ku saabsan ninka Cristiano iyo waliba naadiga kubadda cagta ee markaasi United dabcan Erik ten Hag waxaa la tilmaamayaa isagu farriin u diray wuxuu yiri ninka Ronaldo anigu waan garanayaa ninkan shaqo qurux badan buu ka qabtay Ajax isla markaana isagu tababaray khibrad badan ah wax badan buu sameyn karaa sidoo kale wuxuu leeyahay waqti waa inaan siinaa si isbeddel u sameeyo annagoo dhanba isbeddel baan u baahanahay laba ciishe kasta isagu warbaahinta wuu hortaagan yahay si uu muujiyo garab istaagiisa waliba xitaa ninkan booskaygana yiraahdo waryahooy booskaas yaa laisugu soo dhowaan hadaad rabtaan nabad booska marka faraanka qaada haddii kale waa la gacangeli doonaa haddaba xoogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkii Cristiano ahaa isaguna la hadlay isla markaana ku yiri ka taxadara in aad ku xadgudubtaan booskayga warkii marka fariinba u diray ninkan wuxuu leeyahay hal garab istaag waqti buu u baahan yahay xaalkuna waa adag yahay isbeddel baan u baahanahay dabcan idaacadda Catalonia ayaa waxay sheegtay naadiga kubadda cagta ee Barcelona inay rajeynayso kiilka BK sanadkan inuu dhaafo ha BK sanadkan macnaha ma haya waxay rabtaa inay fariisiso ama ay casisho ama ay ku qasabto maaha waxay gudsanaysaa xaaladda ay ku jirto Barcelona oo leeyahay BK in jilbaha la qabsanayo BK oo laaciba waad ogtihiin laakiin de heshiisyada kooxda uu keenayo waliba de dowladda Sacuudiga lagu qasbay 24 milyan inay bixiyaan oo commission uu isagu saartay macmuula taasoo gudsanaysa marka awoodda wiilkan uu leeyahay iyo waliba xitaa kooxda kubadda cagta marka Barcelona sida u dhibaatay marka waxaa lagu leeyahay Barcelona waxay rajeynaysaa ninkii marka BK ahaa isagu in gibi ahaanba marka uu fariisto laakiin xog baa ka soo baxday uu leeyahay aniga maalintan liito oo markaas mustawiga isdhimo diyaar baan waa inaan baxo war mustawaa isdhimana hadda maxaad samaysay wax ka weyn oo aad samayn lahayd ma dhulgirir baa markaa ka ridi lahayd markaa kaamnu wax kale u dhiman ma jiraan
war Manchester United war baan idin hayaa United sheeka baan idin kaga hayaa markaad aragtay xaaladda ay ku jirto Manchester United sida ugu baahan tahay isbeddel dhibaatooyinka kooxda hareeray United waxay rajaynaysaa in wax laga qabto duruufta hadda kooxdu markay dhex dabaalanayso sababtoo ah madaxda kubadda cagta United waxaa la tilmaamayaa in haatan ay doonayso laacib qadaxe waliba xitaa xidigaha badbaadin doona ayaa la tilmaamayaa waliba xitaa shabakada Daily Mail leedahay Frankie De Jong wiilka superka N'Golo Kante waliba xitaa Robin Neves saddexduba isla doonaysaa Declan Rice ku darsoonikii ah Savage ilaa iyo Tchouameni Bissouma war kuwan oo Van de Beek iyo James Gander loo soo celinayo yaa ku aadi doona war Manchester yaa raba yaa markaa la tartami doono dhigi doona annagu kubad baan la wadaagaynaa Man United war dadka hadda inta aan ku sheegayo soo wato ayaa lagu leeyahay kubadaha lagula ciyaaro war kuwan sheeko kale bay noqon doonaa another levelka la sheegayaba iyaga ka noqon doona marka waan arki doonaa hadaba nadii kubadda cagta ah Man United iyo Spurs waxay isku haystaan Paulo Dybala horta wararkii ugu dambeeyay mise wax cusub wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Paulo Dybala isagu inuu arko naadiga Man United inay tahay naadi muhiim ah isla markaana mushkilad kaliya qabto Spurs Man United Arsenal way seystaan laakiin Inter gudoomiyaheedu wax walba wuxuu tilmaamayaa in ay ka dhow yihiin markaas la gabagabeyn doono todobaadka dambeeyshiiskiisa arrin xajiibka waxay tahay Man United jimirisiga ma joogtay waa iska jimcay iyo meelaha ay wareegayaan sidoo kale laacin marka la naadiyada kale ay u dagaalamayaan oo laacibkii u rabaan Inter baa ku horeysa naadiga ugu dhow markaas xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkii Zenete ahaba dhaxda inuu u xirtay sidii kan u keenay lahaa culay anigaaba diyaar maxaad rabtaa adigu ma rabtaa way imaanaysaa diyaar soo dhow ninku waa go'aankiisu waa laba isku darsoon ma jirto wuxuu leeyahay ma taaba rabtaan soo dhowaada ninkii markaasi Thomas Tuchel ahaa albaabka buu u furay ninkii Emerson Palmeriha war wuxuu leeyahay ma baxaysaa hortaada horaala iska bax meeshi wax kale aan markaasi noo haysa ma jiraane waliba xitaa ogsoonow wadahadalo buu kula jiraa Thomas Tuchel ninkan mustaqbalkiisa sidii marka gibi ahaanba loogu ogolaan lahaa isaguna baxo dabcan ilaa hadda ma cadda horta ninka isaguna loo ogolaanay inuu baxo laakiin xoogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan de mustaqbalkiisa in badan ninkan inaan wuxuu siiye aysan jirin oo jelsi markaas uu ku sii joogo waxa la yiraahdaa maxay ku sii joogaysaa jelsi galab galabnimadaadii wax badan laga sugi waa samayn kari laaday maxaad marka annaga ku siinaa oo aad u sii joogaysaa baa la yiraahdaa halkan waa su'aal la isweydiinayo oo macquul ah oo markaasi la rabo in markaasi jawaabteeda la helo haddaba si kastay ataba waxa leeyahay nadiga kubadda cagta ma sahlana marka la eego oo waan arki doonaa ninkii markaas Emerson ah waa baxaya oo Alonso waa socdaa yaa dambeed noqonaya marka yaa dambeed noqonay marka buuq fara badan baa ku gadaa man xaalkuna ma qurux badno haddaba sheekooyinka xiisaha badan ee markaasi aan idin hayno waxaa ka mid ah ninkii Jose Sasa waa ninkii Jose Enrique ahaa Liverpool isagu ciyaari jiray waa nin dhib badan nin sahlan maaha nin mushkiladiisu lagu tilmaamo mushkil jee ama markaasi aad ugu caanbaxay dhibaatada in la sii ziyaadiyo oo wax badan oo markaasi la dejin lahaa uusan dejin mise markaan waxba ma xiriiriyo waa uu in la wax la qaribo in buuqa markaasi la sii ziyaadiyo waxaas waa shaqadiisa waaba marka waxyaabaha uu ku tashto markaasi haddaba xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in nadii kubadda cagta United isagu uga digayo wiilkii ahaa Darwin Nunes uu ku leeyahay walaalow Darwin Nunes isku aaday Manchester United halka wuxuu yiri wax ka jira ma laha koob iska dhaafi meesha kab qaadi meesha koob iska dhaafita kabta dahab kabta maaragtay golden bootka xitaa meesha ma taalo bood iska daadi koob rajaynaya sida war fiir oday Ronaldo wiil Ibrahim ba koob la noqonna ba iska noqday ba leey marka odag waa ku dirayaa xulayay war meesha ka taxadar nadii kubadda cagta Liverpool xidigay markaasi hadda ay diirada markaas saaraysa baan ku hayaa xidigaas horta waa laacib macquul ah unbelievable mustawa wanaagsan soo bandhigaya xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamay wiilka la yiraahdo Pedro waa Pedro wiilka Pedro baa la yiraahdaa nadii kubadda cagta waa tuub ka tirsan yahay Joao Pedro baa la yiraahdaa waa Brazilian Liverpool waxa la yiraahdaa marka cunuga Brazilianka ayuu rajeynayaa ninkii Klopp isagu wax uun inuu ka soo helo isla markaana safkiisa uu keeno waa laacib macquula mustawa markaasi wanaagsan soo bandhigay laakiin wuxuu u baahan yahay in jir ahaan iyo maskax ahaan iyo waliba tay ahaanba la horumariyo saddexduba laakiin haddii uu helo macalin Klopp oo kala waa lagu kala tagayaa laba isa salaamiisa ma jiri doonto se way maada Klopp waa taqaanan macalin hadda markaasi ku dhacay jira oo la leeyahay ninkaaba tabar u hayo oo ku aaday maada ninka sheekadiisu waa sheeko kale haddaba
waa arki doonaa nadii kubadda cagta Barcelona. Haddaan ka hadalno ninkii ahaa Laporta, sheekadiisu waa sheeko kale, sheekadiisu waa sheeko kale. Waa Laporta, war waa Laporta, war baan idinkaga hayaa. Nigu wuxuu yidhi cid kasta way u dagaalaysaa sidii Barcelona koob ay u qaadi lahayd sanadkan. Aakhirka xilli ereedkan uu ku imaan wuxuu ku leeyahay tabarteenni baa intaa ahaydoo wiilasheedu waa dadaasheen, war ma kuwii baa saas ula ciyaarteen, koobkiiba waxaad qabateen baa ka weyn baa uu leeyahay idinka. Marka wiilis marka niid u dhisay, laakiin sanadkan sanad cafis Barcelona ay yeelaysa maaba leeyahay. Wuxuu yidhi annagu fanaanadan midabka xilli ereedka dambe ku ciyaari doonto baa lasoo bandhigay Barcelona. Marka wuxuu leeyahay oo idinka saaba u dadaasheen, juhdigan baad bixiseen, waxaad mudantihiin buu yidhi. Wax walba markaasi qof lagu qadariyo in farta la idinka saara baad mudantihiin. Marka waan arki doonaayo ninka aad buu u amaanaya jiilkii daabiga xusuusiyay 2019-kii buu xusuusanaya. Wuxuu leeyahay wuxuu yidhi shumac baa ka ifay waqtigaasi Barcelona, markaasi hadda wuxuu leeyahay shumac kale baa la sugayaa, cushaaqdanay sugayaa, annagana aan sugaynaa. War nadii kubadda cagta Liverpool, war baan idinkaga hayaa. War ninkii markaasi ahaa Sadio Mane, iska bax baa leeyahay. Haddaan idiin sheego xidiga ay soo wado, waxaad leedihiin Mane ku dar Salah, oo kaa kale ku dar, oo kaaba hadduu noo imaanayo waxba ma rabna annaga. Ninkii ahaa Pulisic ayaa la doonayaa isagu wiilkan inuu buuxiyo booskiisa. Pulisic waa laacib markaa macquul oo mustawa markaasi wanaagsan soo bandhigay, laakiin mushkilad buu wajahay, laba mushkiladood. Ninkan iyadoo aan la xiirin marka lagu heerka isagu kaga yimid kooxda Dortmund, iyo weliba dhaawacyada oo aada u ziyaaday, iyo isfaham darro nooma soo kala dhex gashay isaga iyo weliba ninkii markaasi ahaa Thomas Tuchel. Marka buuqaasoo dhan baa la isku daray, waxay keeneen xaalad murugo isagu inuu galo mashaakila Belgiumna u dhex dabaasho, wareer kale uu galo. Marka waxa keenay markaas in la yiraahdo warnio soo wax wada xaalkaagu, xaalkaagu waa sidee? Waan arki doonaa waqtigu ayuu baa noo sheegi doono. Wararkuna wixii kusoo kordhaa barnaamijyadeena dambe baan kugu soo gudbin doonaa. Nadii kubadda cagta Gnabry Arsenal qaybihii dambe baan ku jirna, waan soo koobi doonaa. Arsenal Gnabry bay doonaysaa, Gnabry oo Real Madrid tabar ay u laadahay ayay doonaysaa Arsenal. Ha afka nin walba af waa qabaa oo ku dhihi karaya waa doonayaa, waa rabaa, maxaa diiday maa nin walba afkiisa inuu furto. Marka afkiina furta reer Arsenal, waxaad ka heshaan nasiib baad leedihiino, haddaad heshaanna waawa iskaga ku ducaysta, haddaad weysaanna ku sabra. Marka Gnabry bay doonayaan, xoogii ugu dambe waxay tilmaamayaan laacibkan dalab kale baa loo soo bandhigay, waana iska diiday, warar midiin sheegaa buu yidhi, aniga waxba kuma jiro. Ninkii Emerson wiilkii ka tirsanaa Tottenham, Emersonkii dambeedka Royal, xalaytuna tuug baa soo weeraray sarkaal ka agdhow meesha, xabad waa ridaya haddii uu yidhi ninkii wareer baa ku dhacay. Kala orod isagu goob habeenkii lagu caweeyey buu joogay, maxaa habeen ku soo codsiinaya adiga? Tabartaadaba maayna habeen meelahaas maxaa ku soo codsiinaya? Brazil buu isugu joogay, goob lagu caweeyey buu isugu joogay, laakiin tuug baa isku day inuu qaato, laakiin sarkaal baa badbaadiyey halkaasi ka agdhowaa. Nadiga kubadda cagta ee Bavaria ayaa ogolaanaysa Robert Lewandowski balle ugu dambeyn, weliba xitaa 20 million oo geriga sterlinka ayay ku ogolaan karaysaa. Wixii ogtaa baa layidhi duruufta laacibkan markaasi iyo qaanuunka cimriga 28 sano dadka ka waaweyn in lagu eego markaa sharcigii ama xirmarkaasi qaabkii lagu eegayay sanadkii 2004-tii. Haddaba waxay noqon doonaa marka laacibinta 28 ka badan in la ogolaado qiimo yar xitaa yiraahdo haya iska bax. Marka waan arki doonaayo xogii ugu dambe waxay tilmaamayaan Barcelona inay u tageyso laacibinta jilbaha bay qabsanaysa. War waxay leedahay walaalayaalow, jeebkeen waxba kuma jiro, annagaa duruufna haysa, mushaharkii aad naga doonayseen naga yareeya, maba dhaafaysaane yareeya. Warbiri 6 million oo mushaara ayaa Diyon kaligii ku leeyay baa lagu leeyay. Marka kooxda xaal badan oo markaasi qurux badan laga sugayay, ma helayso dhibaatooyin badan baa markaa ku gadaaman. Haddaba xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan marka nadii kubadda cagta Blaugrana in markaasi ay 100% xidigaa ka doonanayso. Foden corona buu markaas isagu noqday positive, ma ciyaari doono kulanka soo aadan xoogii ugu dambeeyay oo xulka qaranka wadanka Ingiriiska Covid baa ku dhacay. Marka waa la sheegay 22 jirkaasi laacibka ugu fiican Ingiriiska daayarada buu noqday. Laacibka City awooddeedu 80% isagaa qayb ka ah, siduu u ciyaarayo, garabka ugu soo duulayo, unbelievable ka u yahay. War ninka waa tagay dadka markaas waqtiga isaga luminaya kula ninka, war ninka ninka nin tagay wax hadda laga sheego aaba iska yarba marka lagu. Warkan waa tagay wax kale oo la idiin sheegay la raadinaysaa mooyaane kan ha ku tashanina. Haddaba waa kan adiga kubadda cagta markaasi iyadu ninkii Lautaro Martinez wuxuu leeyahay Inter Milan baan joogi doonaa xoogii ugu dambeeyay saas bay tilmaamayaano Chelsea uu leeyahay adiga kale baa doonayay, laakiin wuxuu leeyahay walaalayaal waraan idiin sheego ani wareerka Lukaku hadda haysta ani ma igu wareejinaysaan raalli ahaada, yaa copy paste kulladii inuu kusoo wareejinaysay uu leeyahay, yaa lagu soo xawilayaa
ma ku jiro buu yidhaahdaa marka inter baan joogaa leedahadka dambe warninkii benzima ahaa sheeko qosol badan baa idinkaga hayaa benzima ka war benzima waxaa la yidhi neo benzimo xaalkaaga ka war maxaad ka leedahay adigu nin oday baad ahayday adigii ronaldo ad u jeedaane warar ma idiin sheegaa buu yidhi aa war haddaan idiin sheegay ninkaa cristiano ronaldo nin balaayo ka dhacday buu isagu ah buu yidhi war waa mustaxiil buu yidhi anigu ninkaa ku dayi jir buu ahaa laakiin waa mustaxiil wuxuu qabtay isaga inaad qabatid marka kaa tabarba uma helne annagu wuxuu qabtayna ma qaban karne naga daaya buu leeyay aa odagu markaa waa nin tagay buu yidhi N'Golo Kante ayaa isagu ka yaabay dunida kubadda cagta war ninkaa isaguna nin yaab badan oo friid oo cajiiba lagu tilmaamaa ninka maalin buu ka sheekeynayay isaga iyo Diego Costa waxay kala qabsaday wuxuu yidhi kaa dharka inta iska dhigo aa ma shufna walaa aragna isagu abuu wareegi jiru buu musqula agtiisa iyo weliba banaanka aa war ninka wuxuu yidhi nin iga yaabay buu yidhi anigana xishood meelaan istaagaa la'aaba aa marka wuxuu leeyahay kan warku la salaami kara xitaa maahane naga wada buu leeyahay aad umaasantay xubinta koowaad akhbaar biljumla waad ku daawatay xubin labaad oo suuqa insha allah waxaan rajeynaynaa inta aan ka toosinayno halkii loogu talagalay waxaan ku duubi jirnay insha allah inaad noo dulqaadataan si shargareeya saaxiibadiin la wadaago waxaan ka gaabinay waan rajeynaynaa idinkuna in aad nagu caawin doontaan oo sii shargareyn doontaan muuqaalka insha allah aniguna waxaan ku daali doonaa waxa ugu xiisaha badan inaad ku heli doontaan saacadda iyo daqiiqadda iyo warka ugu degdegsiimaha badan barnaamijyo xiisa badan baan idiin soo wadaa salaamu allah.